mudanayaal maanta waa maalintii saddexaad ee aynu soo gebgebeynaynay saddex maalmood oo inoo socday aqoon isweydaarsi ama seminaar ama workshop midka aynu doonno aynu ugu yeedhne kaasoo aynu ku daraasadaynaynay sidii dardargelin loogu samayn lahaa howlaha golaha, sidii aynu ugu shaqayn lahayn xeer-hoosaadka iyo dastuurka qodobada ay naga waafaqsan golo ahaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaashu sidii ay u soo camireen ee ay joogtada ugu ahaayeen fadhiga golaha, ugana qayb qaateen doodihii iyo aaraadii la isweydaarsanayay intii aynu fadhinay. Waxaa kaloona aad ugu mahadnaqayaa aqoonyahankii khabiiradii bixinayay barnaamijkan kulanka aynu kulahayn, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Cabdillaahi Ibraahin Habane, wasiirkii hore ee waxbarashada, ahaana xoghayihii hore ee golaha guurtida, ahaana nin xog badan ama dhokumad fara badan maskaxdiisa iyo qoraal ahaanba ku haya muddadii golaha joogay iyo habkii nabadaynta Soomaaliland ay soo martay. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa Hene Cabdisalaan oo ina aqoonyahan sharci yaqaana wax badanna inooga iftiimisay hawsha ay hayso golahana la shaqaysa, horena arrimahan oo kale inagala shaqaysay haddii Ilaahay dhaaf. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidaad sheegteen, hawsha ay soo jeediniye barnaamijkooda aad saxdeen in loo baahanyay gola ahaan in la soo celceliyo. Haddaanu annaguna nahay maamulkii golaha, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu joogtayno oonu soo celinno arrimaha aad codsateen haddii Ilaahay dhaaf. Waxaa jira in la xusana u baahan hadalladeenniina ku jiray idinkuna aad soo celiseen ama tabaysaan arrimaha u yaal golahan ay tahay kana soo baxay fadhigeennan in la helo xeer hoosaadka baarlamaanka. Waa wax badan oo caqabado oo aynu sheegnay ay ku xidhan yihiin in la helo xeerka xeer hoosaadka baarlamaanka ee labada gole ku wada shaqaynayaan, kula shaqaynayaan si loo sameeyo istaraatiijiyadda siyaasadeed ee baarlamaanku yeelanayo kuu ka dheegmaya weeyaan. Waad ogtihiin halkana waa laga sheegay guru wuxuu leeyahay strategical plan 5 years kaasoo ku salaysan xeer-hoosaadkeena. Golaha wakiiladuna wuxuu leeyahay sidaasoo kale strategic plan 5 years oo ku salaysan xeer-hoosaadkooda. Haddaba waxaa meesha ka maqan la tabayaana xeer-hoosaadkii guud ee baarlamaanka. Shalayna waa lagu soo hadal qaaday fadhiga kaasoo muddaba intaan aanu taariikh ahaan ogahay saddex goor la sameeyey oo qabyo qoraal ahaan ku yaala golaha. Saddexdaa goor oo wibika ugu dambeeya bidi hor yaalla labada gole, koobiyadiisiina labada guddoomiyahan aanu u kala geeyey, la doonayana golo waliba balgoonidiisa inuu u soo naaqasho guddina loo saaray oo labada guddoomiye ku xigeena labada gole Siciid Jaamac iyo Xasheekh Axmed Yaasiin, labada guddoomiye oo la yidhi arrintaas soo naaqasha kulana uu ugu harsanyay in xeerka baarlamaanka la helo. Xeerka baarlamaanka haddii la helo uu soo baxo wuxuu naga caawinayaa sidii loo heli lahaa istaraatiijiyad siyaasadeed oo uu baarlamaanku ka leeyay xeerarka dalka. Waayo waxaad arkaysaa xeerar sharciyan ay ahayd labada golo inay mareen oo ay maraan sharciyan oo xeer baarlamaan dejiyo uu noqdo si uu fulin u yeesho oo aan golihii guurtida soo marin, iyadoo lagu sheegay in la tahriibiyey xeerarka horena aanu dacwadooda ugu gudbinay hay-adaha ay khusayso oo ay ka mid tahay wasaaradda xidhiidhka golayaasha, xafiiska garyaqaanka guud iyo madaxtooyadaba. Xeerarka aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha oo arrintaa ka jawaabay xeerkii kufsiga uu ka jawaabay uu soo celiyay golayaasha, maadaama aanu nidhi borosaskii sharciya ee xagga golayaasha kaga baxay sharciyan ma ahayn. Taa aad buu ugu mahadsanyahay madaxweynuhu. Waxaa kale uu madaxweynuhu soo celiyay xeerkii qandaraasyada qaranka oo golaha guurtida la baalmariyey, la tahriibiyey, codsiga iyaga uu soo celiyay madaxweynuhu uuna soo maray labada gole si sharciyaanu ku baxay xeer sharci oo maanta shaqaynaya oo xalaalina uu yahay. Ayaan darro waxay tahayse laba xeer saddex xeer baa ilaa iminka aan xalaal ahayn soona marin golaha guurtida. Fadhigeenniina halkan aa ku sheegtee soo qaadeen tabiseenna waana arrimaha laga doonayo xeer-hoosaadku inuu qabto xeerarkaasoo kale, xeerarkaasoo ah xeerka antidhowrka guud, xeer number 76216, xeerkaasi tahriib buu ku baxay golaha guurtida muu soo marin. Madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo ayaa laga saxeexay howlwadeennadii markaa la shaqaynayay ayaana hawshaasi
ukayimi qaladkoodii inay Suudi Arabiya madaxweynaha ka eegan bay ahayd xeerkaasi ma aha xeer baarlamaan dejiye waa xeer gulo kaliya dejiye ayaan darana waxay tahay qodobkiisa u dambeeya waxa ku qoran xeerkan wuxuu dhanka galaya markay labada gol ansixiyaan madaxweynuhu la saxiixo isaga isbeeniniyaba xeerkaas labadii golo muu Soomaalinka guurtida qodobkaasina uu ku qoray markaana shuushad buu ku noqonayaa maanta lawyerka xariifkii hadduu xeerka ku doodo hadii dad lagu ciqaabayo sidii bergi dhaweyd mas'uuliyiintii musuqmaasuqa lagu eedeeyay hadii xeerka loo cuskado lawyerka xariifkii markuu yiraahdo labada golo xeerkaasi muu soo gorin aan saxba maa dee run buu sheegayaa labadii golo muu soo marin golo kaliyuu soo maro waa laangada xeerkaas waxa kale oo laangada xeerka maamuuska madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mudanayaasha baarlamaanka waa xeerna baarlamiye lixdan waa xeerka ay ku qoondaysan tahay waxa ay qaadanayaan mudanayaashu marka uu waqtigoodu dhammaado xaqiiqa ay qaadan lahaayeen xeerka la'aantiisina waa waxyaabaha soo celceliya la odhanayo mudanayaashu kuraasida way jecel yihiina kama kacayaan maxay ka kacaan waxay qaataanba ma hayaan xeerkii ay ku tegi lahaayeenba asax maaha golihii guurtidana laba soo marin xeerkaasina waa xeer u baahan in la soo celiyo xeerka saddexaad ee u baahan in la soo celiyo waxa weeyaana sharciyan isma marin labada gole waa xeerka xawaaradaha oo dhowaan madaxweynaha la horgeeyay faafintii rasmiga ahaydna aan lagu soo saarin isagoo madaxweynuhu saxeexay taasina waa khiyaamooyin jira oo uu qaban lahaa xeerosaadka baarlamaanku waxaan u leenahay xeerka hay-adihii aanu u gudbinay dacwadaha cabashada afka iyo qoraalkaba xeerashaha laga jawaabaha la soo celiyo sharciyadoodu asax maaha xeerka xawaaraduhu waa xeer baarlamaan dejiye xeer golo kaliya dejiye maaha waa xeer maamul xeerdii dastuurkuna wuxuu dhigayaa haddaan si qaldan loo turjumanayn golaha wakiilada waxa u gaara uun xeerka maaliyadda xeerka maaliyadda xeerarka maaliyadda maaha waa xeerka maaliyadda taasina waxay sheegaysaa inuu yahay miisaaniyadda iyo tacriifadaha oo keliya wixii kale xeer maamula ee fulin iyo waajibaad leh iyo xuquuqaad bixinaya waa xeer baarlamaan waana aynu kala garanay maanta seminaarkeenna sidaynu ku iftiimnay awoodaha ay kala leeyihiin xeer baarlamaan dejiye go-aan baarlamaan iyo go-aan gole go-aan gole noqon maayo go-aan go oo keliya noqon maayo xeer baarlamaan dejiye noqon maayo waxaa leeyahay saddexdaa xeer ee sifada sharci aan ku soo marin golaha guurtida waa in la soo celiya haddii ilaahayda xeerka hoosaadka baarlamaanka ee sheegay waxaa kale uu la fadhiistay cod dheerna aan ku gaadhsiinaya xukuumadda iyo hay-adaha xukuumadda ee u qaabilsan arrimaha shaqaalahaba shaqaalaha golaha baarlamaanka anoo marna xogayihii guud ee golaha guurtida ahna marna xogayaha baarlamaanka shaqaalaha baarlamaantu maanta wuu laalaadaa cid uu qorshaysan yihi ma jirto hay-adda shaqaaluhu barnaamijka ay qoondaysay ee ugu talagashay tababarada shaqaalaha kii hore iyo kan dambaba ee kharashka faraha badan ay ku baxayo kuma jiro boolosiga xukuumadda ee shaqaalaha shaqaalaha baarlamaanku wuu laalaadaa meel cid uu yaalla maaha shaqaale dowladeed sida iyabka loola dhaqmo ee uu yahay oo ku qoondaysan qodobka toddobaad ee xeerka shaqaalaha dowladda mana aha xeer shaqaale breefada oo u qoondaysan xeerka 20 xeerka hay-adaha ee aan dowliga ahayn shaqaalaha breefadka ee xeerka shaqaalaha rayidka shaqaalaha mas-uuliyad baa naga saaran shaqaalaha baarlamaanka xuquuqdoodii in meel la saara loo baahan yahay hay-adaha shaqaalaha dowladda iyo tabareefadka sifilka rayidkaaba waxaa leeyahay war shaqaalaha baarlamaanku halkuu xuquuqdiisii taala waayo tababaradii way ka qadeen barnaamijkan dib u habaynta shaqaalaha ee dhaqaalaha lagu fangaraynayo way ka qadeen waxbarashadiina way ka qadeen muddo iminka 2 iyo bara ma helin tababaradii jaamacadda sifil serviceka ay ku geli jireen ma hayaan keedhintaa xuquuq ma laha waan ka hadlay talaan ka bixiyaan oo maalintii barnaamijkaa la cadday dowlayay waxaan ku yidhi war shaqaalaha institution dhaqaale soo saara ma nihin waxay isbixiyo shaqaalahoodu madax bannaanaadaan hay-adaha soo saara dhaqaale sida banka wakaaladda biyaha dowladaha hoose cashuuray qaataan oo lacag bay qaataan golayaashu ma qaataan cashuuro waxay ku nool yihiin budgetka dowladdu uga qoondayso miisaaniyadda dowladda dhexe ee malaa dhaqaale iyaga soo gala shaqaalaha dowladoodu ma madax bannaanaan karo kamana madax bannaanaan karo dhaqaale ahaan sidaanay mudanayaashuba uga madax bannaanayn dhaqaalaha way mushaharkii mudanayaasha dowladda dhexaa bixisa mudanayaashu halkay ka helaa mushaharka dowladda dhexaa bixisa shaqaalahana dowladda dhexaa bixisa sidaa darteed mudanayaashii dhintay maanta golaha wakiilada mid baa ka dhintay allaha u naxariisto cabdi ismaaciil xawaadle nin experto khabiira qarankana ku weynaa oo ahaa xisaabiyihii golaha wakiilada agaasimihii maamulka lacagta iyo weeshmaankii golaha wakiilada oo nin cilmi leedhay oo
direeser kii hore ahaa khabiir ahaa washmaan ka golaha guurtida labadaan nin boo dhiteen Allah uu naxariisto tan u faatixaydo labadaan nin xuquuqdoodii aan iyagu weyn maadaama ahay mas'uuliyiinta baarlamaanka shaqaalaha madaxda ka aha xaqoodi meel la saara ilaa im kala mahayo waayo xuquuqdii ay heli lahayeen hay'adda shaqaalaha ay ku lahaan lahayeen wixii ka gooy lahaayay iyaga stamp duties-ka shaqaalaha ka go'a kharashkii ka gooy lahaan halkaas uu ku dhici jiray muddadii ay shaqeynayeen dhowr iyo labaatan sanadood maanta xaqoodii cidlo ku dhacay aruna waxaan iska reebayaa maanta waajib iga saaray fi aakhiraba shaqaalaha xuquuqdoodii xukuumadda waxa leeyahay meel saara shaqaalaha wixii hawlay u baahayeen tababaro budgetka maanta la diyaariyay miisaaniyadda ee loogu talagalay shaqaalaha in dib loogu habeeyo waa in meel la saara waayo mashaaciidii imika ugu dambeeyay shaqo qaran laguma qoondayn shaqaalaha baarlamaanka taasina waxay muujinaysaa in booliska xukuumadda ee dhinaca shaqaaluhu aanu uba qorshaysnaynba mas-uuliyaddu waxay saaratay ilaahay inta ka sakaysa xukuumadda siyaasadda shaqaalaha dalka ayuun bay ka mid yihiin intaan marka ka baxo waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tababarkii aynu haysanay iyo hawshii aynu soo waday aynu wax badan kaga faa'iidnay haddaan ka warbixiyo dhinaca xeerarka dalka maanta xeerarka dalka maanta labada gole ka baxay ee sharciga baarlamaan la siiyey lambarku 80 iyo dhowr weyn ilaa 68 meelaha ayaa darro waxay dhacday berigii horena aan dhici jirin laakiin sayb ka dhacdaan dhowr iyo 80 ka xeer ee baarlamaanku ku mahadsanayay inay sameeyeen in ku dhow 40 xeer kaabis iyo wax ka bedelba ku dhacay taasina waa itijaas siyaasiya oo aanay xukuumadda iyo baarlamaanku maadaama xeerosadkii baarlamaanku aanu jirin meesha ka maqan waayo waxaad arkaysaa xeer laba sano gudaheed saddex goor wax ka bedeliya kaabisi ku dhacday waayo mustaqbal itijaas siyaasi oo laga leeyahay xeerarkii baan jirin oo xagganaanuga qorshaysnayn xagganaanuga qorshaysnayn taasina waxay tahay haddii xeerosaadka la helo waxaa la helayaa itijaah boolis iyo loom ran lagu diyaariyo xeerarkii inuu waqti dheer shaqeeyaan xeerarkii waxaa kaloo jirta xeerar shaqeynaya oo wasaaraddii ku shaqeynaysay aanay kaba cabanba balse xeer labaad oo xeerkii nasakhayo kaliita la samaynayo oo wasaaraddu warqad ku geeraysay koolisa xogayagu qoraalkan aan ku siidna maxaad ka cabanaysa xeerkan aan ka cabanaya oo xeerkan aduu miyaanada wasaaraddu ku shaqeynaysa baa maanada uu soo samaysan mayaanu ma soo sabin mana ogi xeerkii horena kama baan cabanba oo xeerkii horaa ka dhaaba waa waxyaabaha u baahan xeerosaadka baarlamaanku inuu hago mustaqbal siyaasadeed baarlamaanka iyo xukuumaduba ay ka yeeshaan dhinaca xeerarka lama garan karo ama madku wuxuu ku yimi xeerka nambarkiisii bay tala bedeyey baa xeerkii nasakhayo lambar cusub la siiyey xeerkii horena uu ka wanaagsan yahay iyadoo baahi dhinacii wasaaradda iyo dhinacii xukuumaddaba aan ka iman taasina waa caqabadaha loo baahan yahay xeerosaadka baarlamaanku inuu caqabade u qabto oo xeerka golo ka baxaya lambarkiisa laysla ogaado ujeedadiisa laysla ogaado siyaasaddu xambaarsiyay la ogaado xeer walow xukuumaddu golayaasha keenaysana ay soo raaciso siyaasaddii qaranku uu ka lahaa xeerka ee xeer iska socdo shaqsiyaad wataan aanu golayaasha ka bixin aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa sida fiican ee hawshaasi inoogu soo dhacday waqtigiina aad siiseen casharadii aad ka faa'iideen ee id muddadaas socday aad khabiirada ka kororsateenna inaynu golayaasheennii ku dabaqno waxa aad soo jeediseenna inaynu gaadhsiinno maamulkii labada golaba ee caqabadeeya ka jira dhinaca baarlamaanka ee looga baahan yahay in lagu horumariyo shirkeennina uu inoo xidhayay wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.